waa nin waa dhul soomaaliyeed ee dhul shisheeye ama anu xildhibaanada soomaaliyeed waan soo dhaweynayaa boqolkiiba boqol hambal iyo hambal ayaan leeyahay salaamaynaa dadka soo baxayna de waa halkayga annagu sidee soomaaliland baannahay soomaaliya iyo soomaalilanna de isku mid maha annagu soomaaliland baannahay ha ahaatee de waa dad soomaaliyeed oo waan hambalyaynaynaa arrinkaasi waxaan doonayaa in dadka ay shaqa tagaan dad caadi yihiin ana iman doonaa gobolka hadii la dhaho dalkooda dalka sidii siin telefishinka caalamiga ee gobonimo tv waxa uu saaka makarafoonka la dhex qaaday bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka awda iyaga oo ka hadlayay dhibaatada ka soo jeeda somaliland ee iska soo sharaxay baarlamaanka soomaaliya haddaba aragti nuuca ayay ka aaminsan yihiin bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka awda iyagoo xagga aragti kala dugnaa ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa salaamaynaa dadka soo baxayna de waa halkayga annagu sidee soomaaliland baannahay soomaaliya iyo soomaalilanna de isku mid maha annagu soomaaliland baannahay ha ahaatee de waa dad soomaaliyeed oo waan hambalyaynaynaa ciddii soo baxdaba waan hambalyaynaynaa annagu si soomaaliland baan nahay horeyna aanu ahayn nahayna de waa dad soomaaliyeeda de waan hambalyaynaynaa taalla dee dalkooga dalka soomaaliland waa inay wax u qabtaan lay gobolladaad ka soo jeedaan waynu sugayaan aqalkii sare ee baarda waa dad reer soomaaliland la dooranaya waa muwaadiniin sidayd oo kale ah waanay na matalaan waana na matali doonaan waa dad soomaaliyeed de waa ka dee laakiin soomaaliland baynu nahaynoku haa ka maraykan tagaa wuu shaqo tagaa maraykan laakiin kan waa nin soomaali oo soomaali tegey ma garatay meeshu ama boorama ha u dhashe ama hargeysa ha u dhashee aakhirkana hargeysa ama boorama uunbuu imanaya waa nin soomaalilaana ayaana soo buuqatay annagoo ganacsatadii magaalada ka mid a marka xiga waxaan nii sheegayaa xildhibaanada soomaaliya tegey ee walaalaheena ee inoo shaqo tegey waxaanu leenahay marka hore dalkiini iyo dadkiiniba waynu sugayaa marka xigan waxaan leenahay dee meel kasta baa loo shaqo tagaa maraykan baa loo shaqo tagaa yurub baa loo shaqo tagaa etoobiya loo shaqo tagaa soomaalidu meel walba way ka soo baxaysaa etoobiya maanta doorasha ka jirta soomaali baa ka soo baxaysa muqdisho bay ka soo baxday soomaalidu marka waxaan leenahay wax dhibaatiyo wax cufi ma jiro waxa weyn ummad soomaaliyeed ha isdoortaan ama waqooyi ha matalaan ama koonfur ha matalaan ummad soomaaliyeed bay annaga noo yihiin aad iyo aad baan umahadsan tihiin soomaali meel kasta joogto iswada matashaa soomaali meel walba ay joogto way ismatashaa ka jabuuti jooga waa i matalaa ka hargeysa joogaana waa i matalaa ka muqdisho joogaana waa i matalaa waa soomaali marka ka jijige joogaana waa soomaali wuuna matalaa markaa waxaan leenahay dowladda soomaalilan iyo soomaaliya ayay ku fiican tahay baashu laakiin halkeega ima doontaa laba dowladood oo siman oo soomaalilan iyo soomaaliya ayaa ima doonta mustaqbalka hadduu la yidhaaho waynay noo hagaag waa bilow cusub xildhibaanadan waxay noogu maqan yihiin baan u malaynaya aqoonsiga soomaalilan bay xildhibaanadu ay noogu maqan yihiin dhanka kale bulshaweynta ku dhaqan caasimadda hargeysa ayaa iyaguna waxa ay maalintii shalay ahayd uga jawaabeen aragtiyo kala duwan waxayna u dhigneen hadaladoodu sida tan soomaalilan cid alla cidi matalayaan shacab ahaan inama matalaan dowlad ahaan inama waxa alla waxayna u gooyaan ma jiraan laakiin rag shaqo tegu maan u arkaatay ya aakhirkana waa halkana dee liintii baa u qooshan gebigoodaba marka aha xabsigana liintii baa u qooshan liin dhanaanta iyo tii maxaanikada la isku daray horta waa su-aal aad u muhiima oo u baahan waxa weeyaan sharaxaad badan in laga sameeyo madaxda soomaalilan gidigeed baarlamaan hadday noqoto guurta hadday noqoto waxaa looga baahan yahay dowladnimada iyo qarannimada jamhuuriyadda soomaalilan loogu dhawaaqay inay ka midhidhaliyaan haddii ay ka midhidhalin waayaan oo ay noqoto jiritaanku bilaa ictiraaf mar kasta waxay noqonaysaa wasiirin loo doonto soomaaliya in loo doonto waxa weeyaan xildhibaan loo doorto loo doonto shaqo kastoo ka jirta loo doonto iyadoo la matalaya shacabka soomaalilan waxaan u soo jeedinaynaa madaxda soomaalilan baarlamaanka wasiirada iyo guurtida intaba inay ka midhadhaliyaan sababtii dowladnimadan iyo qarannimadan layskugu yimid looga helilaa ictiraaf hadday soomaalilan tahay iyo hadday soomaaliya tahayba waa nin waa dhul soomaaliyeed ee dhul shisheeye ama anu xildhibaanada soomaaliyana waan soo dhaweynayaa boqolkiiba boqol hambal iyo hambal ayaan leeyahay ilaahay inagu asturo xilkaad qaadeen soomaalilan lafteeduna kulley nin walba aragtidiisa gaaban marka la eego anigu ma jecli mana jeclaysan laakiin waxaan ka qanacsanaya anigu soomaaliya
أيو هذا في كيو بقول كيو بقولي هل كان هو حافظ يعني هي عدالة الدرة سوق ما سوق نوع البويلة حقيقيا مرك الله قال لكن ده كي نفرن تسكمة شجر عدالة دي كم جرتو تاقر حصار دان ثان أنا كوكان حصار يبقول كيو بقول وأن السلام يا بلشة الصومالية اعتراف كالصومالي الآن واحد كفر أن تيتهاس قد يد الصومال الآن بكفر أن تيتهاس يسوي يسكم التلال يسوي وعوف وشدان وعلى واحد كواس نوكر بين كراني واحد وعلى واحد نقص صدري كان من دم مجرت واحد سوي واحد سوي ربع وسي شجية لما كبر فصير ربع إيه يجو جاري إلى ينتهي كسوق قاتان لما كمل حوينا عشان يسكون شرعة يا ينتهي العك قرتين عدي بسدان دوني إيه قد يد أنا يجو يجو ودن أنا يجو أنا يوايا هوري إلا كتر صنو دون أنا يور ببكاهين أو تدك كنوا لنا يا قونين أو واحد كجرا لنا يا قون متلي سمالة نيو هذا الكويس كم ترى والله ما ينقل قادنا مواطنين تحق بيقولين إني سميان صعد free movement إني سميان ماشي دونا التجان ماشي دونا كجان أصلا لكن سياسة هذين نقطة دنيو قفك السياسية مباديبه متلي يا أنت ما أنت السوشيال رحان مركو حيل كنوا كذا ماذا هالكني مادان وحن وارها بيرك تشعلي حيد تشعلي عمار رحيم أنا يقول مك عيوه عبد كلا على البلا هدي عند ركع كعبرو أما كهلو اللي بلا سوماليا كويس أنا نمتلان نقوم من دماء أنا وحن سوماليا وحن أيضا متبلح بنان وحدك اللي بانك الله عدنا يو أوجي كلا كرسنا يو الله الله دومنا يو الله دومنا يو مصبيحي مك يمدان الكسر ولا يدان تكسر سوماليا الوحرية وجو كر قفر كو عدنا وجو كرسنا قلع عثمان تلفشك عربي قبل دبي تي في بقى لذا بورما